السلام عليكم. مانتا واي تاريخ دو تاي صدح يطبنكا بيشا سقالاد سندكا لباكون ايو كوبيا لباتن وحو مدحوينها جمهوريادا فدرالكا صوماليا مدني محمد عبد الله فرماتشو حير مدحوينة كمبغا عابي قدي قران او بارد كسامييا كيسكا اكران تهليل مدحوينوه مركيو عاركي قدبكا سيدي تن يتدباد دستوركا جمهوريادا فدرالكا صوماليا حسيا إن مدحوينها جمهورية فدرالكا صوماليا ويهي أستانتا من نمضى قرنكا إيو إلاليها هرمريها مبادئة أساسيكا دستوركا مركيو أركي قدبكا سكاشناد حرفكي سبا دستوركا حسيا إن مدحوينه ويهي تليها قود عيدا مدى قلبكا سيدا مركيو أركي قدبكا بقول إيالبا تاني الليحاد فغرديس الليحاد دستوركا حسيا إن هيدها أمنيغا قرنكا أو أه مدحوينها مدحيلة وكرنا ماضي محمد عبد الله فرماجو أي عاو سيداي وريكتو كومغا عابي قد بارا يكيسكا إقران تعليل فارح فرماجو أي قد ديغان وشان حبنوت كاكوبن وحاو كوسو بيغي حلي ودور عشاكو ريز الوزارو أمري إن حيري لالينتا هي محكمة دعيدة مدى قلب كسيدا إن بارسكو بلاوان كيسكان وحال حقيقي إن أمر كرئيس الوزراء هو مرهور هيرجلي أو شقده سي بلعبين دنيا داسي بل سي فرماجة يا عاوي قد كدول مقعابي حدبا وحان وربحين تانكو إيجينا سدح دناع وحاكو دح جيرا مقعابيستا فرماجو سبب تديدي سدقان قل كيدا إيا وحال رئيس الوزراء هلا قدبون كو وريكتدا فرماجو وريكتدا فرماجو وحيكو سو آدي يادو أي بربورين وده هذا الذي لبضا دناع وحان حلقة ايتمد اي كترجميسا اني هو انتهي سياسة دهسون فرماجو وحاو مقعابي قودي شان حبنوضاه وحالقي يقانا حير لاليها قودي قرنكا اي حير لاليها قود اي محكمة دعيدة مدى قلبك سيدا لكن سدح كميدة قوديغان وعلا ما يقانو عدا اي نقون دونان هادي لو بعدو ما دامو كيس كل نعيب بدن يشي وحا اي نقون كران داد كيسكا كلوغ له او بابئنا يا كيسكو دان waxay ahayd inuu saddexda suxubnood magacyadooda u soo gudbiyo dadweynaha si loo aqriyo shakhsiyadooda waxa ay aaminsan yihiin haddii ay dhinaciisa jiraan iyo haddii ay yihiin tuhmanayaal kale wareegtada farmaajo waxay baarista kiiska iyo shaqada oo dhan toos uga wareejinaysaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Roble taas oo ka dhigan mid badinaysa tuhunkii laga qabay inuu farmaajo wax ku og yahay arrintan qoraalka farmaajo waxaa ku jira in mid ka mid ah saddexda xubnood ee magacyadooda la qariyay inuu soo magacaabi doono taliyaha Nisa sida la socdo Nisa hadda malahan taliye la isku raacsan yahay sidoo kale waa hay'adda la tuunsan yahay inay gabadha dishay waa eedaysana loo diray inuu isagu isbaaro oo uu hubiyo inuu dambi galay taas oo si weyn hoos ugu dhigtay wareegtada uu caawa soo saaray madaxweynaha muddo ka dhamaatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labo sababaha daciifka ka dhigay wareegtadan dhowr gudi oo uu farmaajo u magacaabay dilal hore u dhacay ayaa wax natiijo ah keen waayay waxaana ay shacabku u muuqdaan inay ka daaleen gudiyada farmaajo magacaabo Roble oo arrintan liijaanka u haya ayay dadku qabaan in lagu tijaabiyo inuu keeni karo wax ka duwan gudiyadii baarista lagu magacaabi jiray ee ka shaqeyn jiray inay kiisaska baabiyaan farmaajo wuxuu dhawaan Yasiin Fari u magacaabay taliyaha Nisa taas oo badisay tuunka laga qabo inuu farmaajo si uu wax og yahay kiiska igraan tahliil ilaa hadda farmaajo ma uusan qaabilin qoyska igraan tahliil wareegtada uu caawa xafiiskiisa ku afduubtay kiiska igraan ayaa sii badinaysa tuunka qoyska igraan tahliil waxay hore u dalbadeen in hadii la dhisaayo gudi baara arintan inay u baahan yihiin inay qayb ka noqdaan gudiga si ay u xaqiijiyaan cadaaladda gabadhooda iyo shaqada socota oo looga badbaado gacan bidixayn sidoo kale farmaajo wuxuu xil sare u magacaabay taliyihii hore ee Nisa Fahad Yasiin oo ah tuhmanaha ugu weyn ee kiiskan taasina waa arrin kale oo ka dhigan inuu farmaajo si weyn u majaxaabinayo hawsha doodihii maalmahan socday waxaa la sheegay inuu farmaajo ogolaaday cadaalad siinta igraan laakiin waxaa muuqata inuu ujeedo qarsoon ka lahaa oo uu gadaal ku heystay inuu isagu soo magacaabo gudiga baaraya kiiska
waxaana macquula in la qorsheeyay in gudigani ay keenan natiijo la mid ah midii Niisa oo ahayd inay al-Shabaab dileen Iran. Sadax maxaa la gudboon Ra'iisul Wasaare Roble? Ra'iisul Wasaare Roble inkastoo uu amray in baarista la bilaabo haddana meelaha uu ilduufay waxaa ka mid ah inuu mar hore magacaabo gudi madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo oo ay qayb ka yihiin qoyska Iran. Balse weli wuxuu awoodaa inuu dhiso gudi madax bannaan maadaama uu farmaajo magacaabay gudi ay ku jirto hay'addii la tuunsanaa ee Niisa welina uu inkirayo qoyska Iran. Haddii uu Ra'iisul Wasaare Roble aqbalo gudiga uu caawa magacaabo farmaajo, waxay ka dhigan tahay in awooddii kiiska gacantiisa laga bixiyey in la leexin karo cadaaladda Iran iyo sidoo kale inuu farmaajo weli maamulanayo ammaankii dalka. Roble hadda uma baahna inuu naqdiyo warqadda farmaajo ee waa inuu isna dhisaa gudi kale oo madax bannaan, kadibna dadka Soomaalida ayaa qiimeyn doona hufnaanta labada gudi iyo kalsoonida lagu qabi karo. Khilaafka labada hogaamiye ayaa sii xoogaysanaya walow aan weli laga quusan waanwaanta, waxaana xaaladaha qaar ay lumin karaan cadaaladda Iran. Taliil maxay kula taadiga?